kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wariyaha goobjoog oo toos idinka imanaya goobjoog barnaamijkan ayaa waxaan idin kugu soo gudbinaa warbixino kala duwan oo xiiso leh aan islaana dadkana la socda inaan daawanaya wax badan ayay ka faa'iidi doonaan qodobo dhowr oo xiiso leh aan isbuucan barnaamijka idinkugu haynaa waxaa ka mid ah magaalada burco oo markii ugu horreysa laga bilaabay mashruuc loogu magacdaray maxbuus la afur madaxweynahaaga saameyntii uu ku yeeshay roobkii miyigaanka ahaa ee xooganaa ee ka da-ay magaalada muqdisho ganacsiyada yaryar ee ku yaala wadooyinka hareeraheeda qoysas badan oo ku guriya beelay roobkii xooganaa ee ka da-ay magaalada muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo aada uga cabanaya inay halkaas ku haysato dhibaatooyin cawil cali diiriya oo ku nool magaalada hobyo ayaa wuxuu ku shaqaystaa in uu u shaqeeyo sida idaacadda isaga oo dadka halkaasi degan wax walbay u baahan yihiin u sheega waa tahay daawadayaal mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka wariyaha goobjoog oo toos idinkaga imanaya goobjoog magaalada muqdisho qodobka koowaad aan barnaamijka isbuucan idinkugu soo gudbin doona ayaa wuxuu noqonayaa cawil cali diiriya oo ku nool magaalada hobyo ayaa wuxuu ka shaqaystaa in dadka halkaas joogo uu sida idaacadda camal ugu shaqeeyo cawil ayaa wuxuu sitaa mikrofon wuxuuna la wareegaa magaalada hobyo iyo wadooyinkeeda isaga oo dadka ku wargelinaya wax walba ay u baahan yihiin inay ogaadaan sida wararkii ugu dambeeyey kulamada ugu muhiimsan ee ka dhacay magaaladaasi iyo welibana tukaamada cusub marka ay ganacsigooda dadka rabaan inay u sheegaan inuu isaga dadka gaarsiiyo si ay xayeysis ahaan ugu shaqayso magaalada hobyo kama jirto wax idaacad ah maadaama aanay gaarin muujadaha idaacadda ah warbixin aada cajiib u ah waxaa inooga soo diyaariyey wariyaheena jooga magaalada cadaado cabdirasaaq alcadaala la socda bismillaahi raxmaani raxiim ogeysiis ummadda waxaa la ogeysiinayaa galabta dhallinyarada reer hobyo iyaa lala hadlayaa waxaa laga rabaa inay yimaadaan bacdal afur waxa uu dhex taagan yahay bartamaha magaalada hobyo hadda waxa uu ku guda jiraa naadinta kulan ay dhallinyarada hobyo leeyihiin magaalada oo aan lahayn idaacad ayaa ka dhigtay isha kaliya oo ay bulshada reer hobyo ka ogaadaan hadba waxaa ku cusub mikrofoonka uu isticmaalaya cawil cali diiriye waana mid ka mid ah hababkii ay dadka soomaalidu fariimaha isu gaarsiin jireen kahor helista tiknoolajiyadda shaqadan waxaan u qabtaa magaalada waxaan aniga aan ka shaqeeyaa magaalada wixii aan dembi ahayn oon ama qof lagu caayeyn ama aan lagu caayeyn ururaad dunida ka jira wax urura oo lagu caayaya aan la arag ama aan qof lagu caayeyn ama aan diinta islaamka wax u dhibayn ayaan anugu qabtaa waxaan ahay naadiga magaalada haddii loo baahdo xoolaha waa naadiyaa marka hadda la qalayo geeloo kale suuqa lagu qalayo suuqa waan naadiyaa waxaan u naadiyaa waxaa jira dad iska soo qalaya xoolo baadiya ee suuqa keenaya marka aniga halkaan imid ka hor ma laga aqoon geel la marsiiyo suuqa oo la naadiyo qofka geela waan iibinaa waxaan u samaynaa dabiin markaan dabiinta u samayno kabacdi waxaan faafinaa ninkii awal iska lahaa ninka ka soo gatay iyo ninka hadda la wareegay ninkii lahaa awal iyo ninka hadda ka gatay iyo waqtiga la qalayo iyo meeshuu ka yimid neefku sal iyo raad neefkii aan lahayn suuqa lama marsiiyo suuqana waan dhex marsiiyaa waa naadiyaa 11 caruur ah ayuu ka biishaa shaqadan waxa uuna u arkaa in magaalada ay muhiim u tahay shaqadiisu maadaama aysan magaaladu lahayn idaacad dadweynaha fariimaha loo soo mariyo ilmaan ka biishaa ya ilmaan ka biishaa ciyaalkan ka biishaa oo kale 11 weeye aniga ciyaalkaygu alxamdulilah rabbi alcaalamin shaqadana ka bilaa marmar way jirtaa waan xamaashaa xataa shaqada anigu waxba ma diido shaqaha oo sideeda wax ka soo baxayaan oo xalaala ma diido waan dhabarkana waan ku xoogsadaa afka waxbaan ku kala gadaa lugahana waan ka socdaa waa ku shaqeeya midda aragtana waa ku shaqeeya si fariinta uu wada ay u gaarto dhammaan dadweynaha cawil lugtiisa ayuu ku soo maraa xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada hobyo waa jirtaa taas waa run magaaladu way weyn tahay dhammaanteed horta waa soo maraa lugahayga aniga lugaha rabbi siiyey ayaan ku shaqaystaa aan ku socdaa gaari ma lihi waqtigiguna duruufteyduna ma dhamma inaan gaari qaato oo gaari aan gato waqtiguma masaabixin inkasta uu nolosha qoyskiisa ku maareeyo gudbinta fariimaha haddana waxa uu ii sheegay cawil in qiimaha uu ku shaqeeyay aada u yartahay mararka qaarna uuba si bilaash ah ku gudbiya fariimaha la gaarsiinayo bulshada reer hobyo dukaanka ninka iska leh
والله ما أنا يا مركي الربا عروضان وفرتي إن الله سوق قليه مركو الربا الربا and $10 على قاعدة هدو $8 شيء على قاعدة يا وير $8 هاي ها $8 وير وحلا قبته and $8 وير وإيش كتير تباهي هذا كله ومان تيمد and oo yiri magaalada wariye soo galay maanta oo kale waa jirtaa wal dhig kara laaglan waa mar lagu shaqeeyaa way jirtaa laakiin tarifka ugu aan magaalada oo qiimo ugu yaro hadda wax lagu qabtaa $10 way Abdirsaq Al Adala warbaahinta goobjoog magaalada Hobyo tahay aad ay u mahadsan yahay wariyeheena Abdirsaq Al Adala ee jooga magaalada Cadaado ee khaasatan magaalada Hobyo oo halkaas inoogu soo diray warbixintaas ajeebka ah ee la yaab kale مركنا بل أن أقدمنا قيبي كل برنامج كنا وربحنتي إنه حتى يا واحد نقول نسا مجال هذا برع جوال كتقدر أي مرك يجوه الرئيس وحالة قفلنا مشروع لو ما قعدري محبوس لا أفر مدحوين هذا مشروع عن أي واحد قصة قيد جرن مدح كل الدون إذا قلوا جديدة أي تهاي إن دتك محابيس أهل السيا حقوق بودا أو أهل السيا أفر ونعكسن كفر حال هذا به وربحن أتو حس بدا واحد إنه قصة در مجال هذا برع ورينا حمسة كالي طبعا وربحن توا وربحن عجيب أو كهلا سر مدان تيفد لجدة iy qiimaha ay leedahay iyo waliba isku naxariista inay tahay mid waajib ah aw daawano maxbuus la afur madaxweynaha oo barnaamij lagu afurinayo maxabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee Soomaaliland ayaa maanta laga daafuray magaalada Burco furitaanka barnaamijka maxbuus la afur madaxweynaha ayaa waxa goobjoog ka hagaajisay guud ee cadaaladda Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo madaxda ciidanka asluubta gobolka Togdheer ugu horeen baa halkaas waxa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer gaashaan la sare maxamed cabdullaahi jaamac inda deero iyo taliyaha xabsiga magaalada Burco gaashaan le maxamed geelooday halkan waxaan lagu keenay alaab la yiraahdo loogu magac daray maxbuus madaxweynahaaga la afur ma insha Allah wa xaalad aad iyo aad u cajaayib aan hore inuu soo marin waana mid ilaahay loogu mahadnaqo lana kowsatay madaxweynaha cusub ee qaranka deeq bariyahan ba qaybteedii hore inuu soo gaadho socotay ila bisha Ramadaanka oo ah madaxweynahaaga la afur maxbuusow loogu magac daray waa tii koobaad ee xabsigan dhowr iyo afar sanood baan ka shaqeynayo madaxweyne la afur maxabiistii si xidhnayd oo yiraahdo wallahi malaa'ida ugu jilicsanay afurada u baahanay waa dadka xidhxidhan maxabiista ducadooda way duceeyeen cunto wanaagsan afuro wanaagsan baa loo sameeyay afuradii waa la bilaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Xuseen Maxamed Maxamuud ayaana ka warbixiyay muhiimadda uu xambaarsan yahay barnaamijka maxbuus la afur madaxweynahaaga la afur madaxweynahaaga waa runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan si dadku hore ay madaxdiigu hore ay u sheegeen muujinaysa in madaxweynaha qaranku uu ka warhayo dadkiisa mid jeel ku jira oo xiran iyo mid dibad jooga labadaba waanan ku bogaadinayaa waanan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi munaasabadani waa dhaqfur sharafeed laakiin bishii Ramadaan koodeedii iyo labadeedii iyo saddexdeedii ba afurad waxay ka socotay 14 ka xabsi ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku yaalaba xabsiga gobolka Togdheerna kamid buu ahaa laakiin munaasabadan waa munaasabad aynu dhaqfur sharafeed aynu u sameeyneyno een waa sunne marka madaxweynuhu uu leeyahay uu ogaaday duruufta maxabiista uu ogaaday waajibka qaranka ka saaran in la ogaado maxbuuska jeelka ku jira xusuustaasi iyo in la caawiyo waxay inteena kala sunno ugu noqonaysaa inaguna inaanu xasuusano dadkeena ugu dambeyntiina mas'uuliyiinta ayaa kormeeray dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Nabirco noqonaya kan ugu ballaaran ee Soomaaliland xamse kaliye goobjoog Burco waa tahay daawada wali waxaa daawanaysaa barnaamijka wariyaha goobjoog oo toosan kaga imanaya goobjoog markana waxaa soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay ee barnaamijka warbixinta ugu dambeysay oo noqonaysa roobkii xoogganaa ee heeganka ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo saameyn aad u ballaaran ku yeeshtay ganacsiga ka jira magaalada Muqdisho khaasatan kuwa wadooyinka iyo nawaaxigeeda laga leeyahay hadaba ganacsigan ayaa waxay soo gaartay khasaarooyin aad u weyn kadib markii wadooyinka qaar uu soo gaaray burbur xoogan warbixin xiiso leh oo arrinka ku saabsan waxa inoo soo diyaariyay wariyaheena goobjoog maxamed ciise koona muqdisho ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa ka dhacay roobab xoogan kuwaas oo sabab u noqday inoo go'o isku socodka gaadiidka xilli wadooyinka magaalada ay noqdeen qaar biyuhu jareen iyo kuwa daadadka roobka ay burburiyeen saameynta ugu xoogan waxaa roobabkani ku reebeen ganacsatada magaalada muqdisho kuwaas oo sheegay in ganacsi badan ay ku burburay roobabka horta laamigan wuxuu ka imaanaya waa kii dabka iyo waxa isku xiraayay waxay dhahaan isku iska bakaaraha hadii aan nahay dadka ku yaalo laamiga kasoo horjeeda waxaan ka hadlaynaa khasaaraha
oo geystay dad badan oo maanta kamid oo qasaaraha dukaaman uu yaalaan ganacsiyaal waaweyn ee inta kamid guryaha dadka la iyo qasaar badan oo geystay in badan dadka is dhahayaan micnaha dadkii sameeynaayay wax badan way dadaaleen laakiin haatan meel gaaban ay noogu tageen anagana saameyn weyn aad ay noogu yeelatay marka waxaan dhihi lahayn in wax laga qabto qasaaraha burburka wadooyinka waa midka kaliya hoos u dhiga ganacsiga badanana waxaa biyaha dadadkii gooyaan jidacdayaasha soo gala goobaha ganacsi cabashada ugu badan oo ay qabaan ganacsatadana waa in hanti badan ay ku burburtay roobabka waxayna baaq u direen dowladda soomaaliya si ay wax uga qabato wadooyinka jajaban iyo kuwa biyuhu jareen ganacsiga saameyn weyn ay ku yeesheen waxaana ka mid a saameyntaasi horta waxa waaye hanti badanaa ku baabaaday dukaaman ayaa daadad galay adiga saddex looto waa jajabtay laamiga meeshuu ku egyahay markii laamiga halihii hore way badbaadeen markii laamiga meeshii lagu ekeeyey muddo laba bilooda markii ay naga maqnaayeen ay alaabtii qaateen waxaana gaaray saddex looto ayaa jabtay oo min afar laba iyo toban guri waa burbureen midda labaad ganacsigii wuxuu noo keenay maaragtaay guryihiati waa raqiiseen guryihiati way raqiiseen oo waxay ku raqiiseen esl guryaha ganacsiga waxaa weeye nusbooska waxaa la gadaaya afar boqol ay la kireynay min laba boqol ayaa qolkii la kireeyahay saddex qol hadday tahay qolka kale oo la degaya oo xagkaaga booski laba nus boos uu noqonaya ayadana afar boqol sideed boqol hadda waxay taagan tahay laba boqol iyo konton kulligood ay taagan tahay marka saameyn weynay nagu qaadatay waa nalaga jiiftay waxaan ka codsaynaa dowladda in ay naga soo gaarto ay maaragtaay ka shaqeysa haddaba waa naga soo gaartay uguraan waxawaaye isgooska oo jardiinka oo bakaaraha oo dabka jidka dabka isgooska jardiinka markay ka soo bilaabeen dhowr iyo toban looto ayay soo sameeyeen hadda waxaa baaba'ay saddex looto oo lootadii afar boos tahay ayaa baaba'ay inta kale ilaa haddii hoobadka dabka la geeyo maashii foornada la geeyo iskool dhagaxtuur haddii la geeyo masiibadaasi waa naga baaba'aysaa marka waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada iyo wixii shaqo ku leh meeshaan in ay naga soo gaaraan oo howl laga qabto halahaas ayay masiibadu ku agtahay waana dhibaataysanaa joblessaan naqano waa shaqo beel xilliyada roobabka muqdisho waxay martigelisaa daadad iyo biyo isugu taga xaafadaha qaar mana jiraan tallaabooyin muuqda ee loo qaaday inaysan soo laaban daad burburiyo hantida shacabka iyo wadooyinka iyo wadooyin jarmaba maxamed ciise koona goobjoog muqdisho waa hagaag daawadee waxaan filaya warbixintaasi inay wax badan inaykaga baxeen wax badana aad ka faa'iideen markana aan u imaana magaalada muqdisho magaalada muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ka da-ay roob mahiigaan ah oo aad u xoogan oo saameyn kala duwan ku yeeshay bulshada ku nool magaalada muqdisho roobkan ayaa wuxuu sababay in ay qoysas badan guryahoodii ka barakacaan ee bilaa guryana ay noqdaan iyago oo welibana halkaasi aana ku haysan wax daryeel ah iyo welibana ee halkaasi ku warbixin arinka ku saabsan waxaa inoo diyaariyay wariyaha goobjoog maxamed cabdinuur dhaqane barakacyaasha ku nool kaamamka ku yaala magaalada muqdisho waxay galeen habeenno roobka uusan ka kala go-in kudaytaanka dushooda waxay hooy u noqdeen biyo daad ah oo ku miray jiifka mana aysan helin wax gurmad la soo gaaray sida ay sheegeen iyagoo u waramay goobjoog xilli habeenadii u dambeysay ay ahaayeen barakacyaashani kuwa ku dhex baryaa biyaha kaamamkooda soo buux dhaafshay waxaan qabnaa dhibaato aanaan gurmad lahayn oo dowladda federaalka aan ka codsanayna waxaan ka codsanaynaa maxamed cabdullaahi farmaajo inuu noo soo gurmado oo noo soo diro dadweyne amba booyada oo qaado biyaha waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee ku shaqeeya dadka masaakiinta u gargaara waxaan ka codsanaynaa inay gurmad biyaha naga siiyaan degmooyinka qaar ee gobolka banaadir ayaa martigeliya boqolaal qoys oo aanan haysan wax ay cunaan kuna nool nolo liidata mar qurana waxaa lagu soo baraarugaa xilliga ay dhibaatada wajahaan mana jiraan qorsho cad oo dadkaasi wax looga qabto cabashadooda saddex caruur aniga odiga ee afar albaabka biyaha wixii dhar wixii maacuun haween shalita lix sacuu naga fiiri adinka meesha maatadii dadkii dhan bacooshimankii ayagoo daweel iyo waxaas laasteen roobaa noo yimid ilaa iyo haddeertaan biyaa nagu jiro waxaan rabnaay saraakiisha ee dadka sharafta leh oo ximnaha mudun mudune farmaaje mudune farmaaje mudune farmaaje masaakiinta mashaajidka uu laawe ku nool waa in loo soo fiiriyaa masaakiinta siigaale kaamamka ku nool degam degam xilli la hadal hayay in barakacyaasha gobolka banaadir ku nool ay helaan gargaar
ayaa waxa soo baxaysa inaysan wali helin wax gacan siina oo ku aadan dhanka bini'aadamnimada iyagoo aan haysan gabaad ay ka galaan biyaha. Waa tahay daawada warbixintaasi waxay gun iyo gabagabo ahayd barnaamijkeena wariyaha goobjoog oo muddadan saaca ku dhah wada aan ku wada jirnay. Barnaamijka waxaa la socodsiinaysay anigoo ah Beelasheego. Inta aan barnaamijka midnimada aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.